munaasabada bandhigga buuggan ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda BSU, waxaana ka soo qayb galay madaxda jaamacadaha, ganacsato, aqoonyahano, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Intii ay socotay munaasabadda ayaa halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo iyagu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda buuggan uu u leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada. Qoraal Bashiir Suulay ayaa sheegay in buuggan uu yahay buuggii ugu horreeyey oo si cilmiya loo qoro. walaala sharmaaka waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo runtii buwaag badan baa ka qayb galay bandhigyahooda caawa waxaan rabaa inaan qoro inuu noqdo inuu yahay bandhigii ugu qiimaha badnaa ka qayb galo waa buuggii ugu horreeyey oo cilmi laga qoray oo sayli aan ka sheekaynay taariikhda ka qayb galaa walaala waxaan rabaa inaan yidhaahdo waa maasan tahay waa maasan tahay waa maasan tahay laakiin waa maasan tahay anaa qoraa waxa qora qoraagu waa maasan tahay iyo hambalyo iyo waxaanaa samaysay waxba kuma qaato walaale dhibaatooyinka uu ka sheekeeyey oo buuggan ka soo maray ama caqabada uu ka sheekeynayo waa wax la wada og yahay ha ugu horeyso daabacadda iyo qiimaha ku kacay ahay caawa haddaanan niyad jabinna marka inteenaan aynaan buugtaa ka gadan maxaynu buug kale maka sugeynaa walaala qoro waa maya xaqiiqatan maya waaye Jaamac Camil oo ah nin dhalinyaro isagu dhadhaqaaqa arrimaha horumarinta dhalinyarada ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu goobjoog ka ahaado buuggan loogu magacdaray gundhiga xisaabeedka ganacsiga oo caawa lagu soo bandhigaya magaalada Tangarawe. dhalinyaradu inaanu goobjoog u noqono inaanu aragno dhalinyaro u fadhida inay dhigato ama dhugato dhiganahan walaalka Sharmaake soo bandhigaya. marka labaad waxaan u mahadcelinayaa walaalka Sharmaake oo runtii ku dhiirradey tigeliyay juud iyo maalna u huray inuu caawa inoo keeno gabagabadii iyo gunaanadkii buuggiisa kan waqtiga dhowrka sanaa soo geliyay markaan intaa mahad uga baxo in dhigana la bandhigo oo intii halkan la yidhiyoolna buug baa yaalla ha laga tal ugu kala tago macno badan samayn mayso qorihii qorayna macno u samayn mayso dhalinyaradii halkan fadhiday oo daawanaysayna macno u samayn mayso laakiin shayga keliya oo macnaha le waa maxay in walaale juhd uu geliyey aynu dhuganno oo dhiirno oo eegno kabacdina waxa ku qorana cilmi uga faa'iidaysano sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe Cabdiraxmaan Bandeeriya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qoro buugaag fara badan oo ku saabsan dhanka cilmiga boqolaal iyo kumanaan buug haddaynu soo saarno waxba tarayn wax micnaha samayn mayso waxaa ka faa'iido badan hal buug waxaan xasuustaa anugu haddeer intii aan tegayay meelaha buwaagta lagu soo bandhigo buuggan hadda Sharmaarka uu qoray iyo buug kale oo dictionary ah oo ku qornaa Soomaali iyo English iyo Carabi isturjumaya ku qornaa waxaan isleeyahay labadii buug oo ugu faa'iidada badnayd ayay ahaayeen markii laga tago waxaan ka hadlayaa buwaagta cilmiga ah markii laga tago buwaagta ka warramaya taariikhda iyo suugaanta iyo sooyaalka ummadda ka warramaya waxaan isleeyahay labada buug ee ugu muhiimsan ee aan goobjooga uu ahaa ayay ahayd Garowana lagu qaybiyay intooda badanna waa joogay sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda BSU Axmed Abshir Jaamac isagoona sheegay in buuggan uu muhiimad weyn u leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan dadka ganacsatada ah waxa weeye buuggu kolley anigu waan eegayo waa buug runtii aad u fiican oo anfac badan leh anfacayana dadka uu yiri Sharmaake waa dadkan ugu talagalay buuggeega oo ay ka mid yihiin ardayda jaamacadaha dhiganaya iyo waliba kuwa dhiganaya iskoolada sare dugsiyada sare kuwa dhiganaya waa buug anfacaya qolyaha ganacsiga hay ahaado ganacsiga yaryar iyo ganacsigan la yiraahdo heerka dhexe middle sizeka ah runtii caqabadaha waaweyn baa haysta qolada ganacsatada wuxuuna ka haystaa xisaabaadka ugu dambeyn telefishinka Star TV ayaa qoraa Sharmaake Cabdullaahi Cali wax ka weydiiyey magaca buuggan iyo muhiimadda uu buuggan xambaarsan yahay magacaygu waxa weeye Sharmaake Cabdullaahi Cali waxaan ahay macallin bartay xisaabaadka iyo maamulka maaraynta ganacsiga buuggan markii horeysay waan qoro cilmi ku qoraa Soomaali markii hore waxaan ku soo bandhigay wadanka Turkiga haddana waa markii koowaad aan jaamacadda BSU ku soo bandhigo buuggan magaciisa waxa weeye gundhiga xisaabaadka ganacsiga waxa uu xambaarsan yahay ama ka hadlaya waa sidii xisaabaadka loo diiwaangelin lahaa loo maareyn lahaa loo dhammaan shuruucda waafaqsan shuruucda guud ee la yiraahdo General Accounting Accepted Accounting Principles
sidii ay soomaalidu ama ardadan u fahmi lahaayeen uu ka caawinaya. Marka buuggan waxaan oran karnaa waa marjicyada aadka u kooban oo laga qoray xisaabaadka ganacsiga. Insha allah waxaan rajaynayaa ganacsatada, ardada, macalimiinta inay inuu u noqdo il ay maaragtay dib ugu laabtaan oo ka fiiriyaan waxyaalaha ay uga baahan yihiin dhammaan oo la xiriira ganacsiga xisaabaadka. Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Garoowe.